بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربا إنان وحير كإرا هذا أرمو كتاب سن تركوبك عيدن كحوق دلك سومالي وحن ربا أمد سومالي إنان وحوشيغو عيدن كسومالي إنان وحوشيغو عيدن كحوق دلك سومالي وحو أبو ريهي ولو تلقلي إنو أمد سومالي كبد باديو خطر كستا أما قدها إيد دبد مدى يستنوها نقطة وتجدد لوغو تلقلي ساسوي شعبك سومالي مركا إنو حيستو عيدن واسكوها لين كرو مركو أوباهن يهي وحا مدوين كان دم بإنتي عيدن كي هورب بربري آدي آدولدي سوچري لسكو تحلو جي إن لهالو عيدن تركوبان ودي نمبر كيسي اللي يقانو ومعينة ومستقبل لو سمي أما حر لو ديسو أما سي متقانو هوب لو قدو مركز تلوغي هاي نمبر كتيرديس انتو ليغي هاي ما داما سيستيم كي هورا او بربوري اي وحي جيري جيري اي بربوري وحا ديب نقطي مركز تيدي تركوب كي لوغي هلا اي لوغي هلا ساسوي تاي دولة دو وحي قو آنستي مركز تا ايدن كي ميزاني ديسو اي سند والبكورو سي كعدو oo sanad oo sanad ka tanbi ka sii tiray badato taaso oo quraanti haddii u qaaday sanad 2017kii ay uga balantahay aad uga balantahay miisaanada 2018ka sida daraadeed waxaad xukuumadu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo tirakoobkaas oo amaawir muayna loogu talagalay in lagu tirakoobo waxaa lagu tirakoobayaa nin kasto ciidanka xog dalka ka Soomaalida ka tirsan meel bay dawladdu ku ogtahay meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helo lagu talagalay waxa exception ka ama ka madax banaan intaas ninka jiran ee caafimaad darada ku maqan ninka unitkaas tababarka uga maqan ninka ku dhaawacmay goobtaas goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharci ah haysta idii kale ayada ka maqan goobti loogu talagalay iyada iskeedu maqan shuruudahaana ma buuxiso marka sidaa daraadeed waxa rawa nin kasto oo ciidanka xog dalka Soomaalida oo la diiwaan geliyay iyo mid hadda la diiwaan geli doon intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobti dawladda ugu talagashay hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay usan saddexda qof aan sheegay usan midkood ahayn fasax sharci usan ku maqnayn dhimasho unu dhiman dhaawac uusan jirin caafimaad xum haysan ama tababar dibadda ku maqnayn isaga iska maqan ninkaasina ka mid ma noqon doono hadhowtii maxaa yeelay shuruudu ma buuxiyo saraakiisha hogaamisa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraaya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo lagu adkeeyo askarta inay joogaan loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hor in la marsiiyo markii loo yimaado si loo marsiiyo si uu mataqaan xuquuqdiisa u helo waxaan aad iyo aad runtii aan ugu bogaadinayay dowladda Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawsha iskugu xilsaaran hawshaas si looga dhabayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd ciidan la og yahay tiradiisa muayyan ah la og yahay laga warqabo si loogu qorsheeyo miisaanada ay u baahan yihiin hubka ay u baahan yihiin gaadiidka ay u baahan yihiin rasaasta ay u baahan yihiin haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka u baahan yihiin xataa lama keeni karo barke noo wax yaqaana mala tirada ay yihiin arrintaas waxa weeye arrin aad iyo aad u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisa inuu ku xaqiijiyo war waxaan waa inaan saxannaa cid noo saxaysa ma leh cid noo saxaysa ma leh haddaan annaga saxan marka saraakiisha waxaan ku amrayay inay saxaan toosiyaan waajib saaran weeye waa waxay sarkaal ku yihiin waa waxa loogu talagalay ujeeddada loogu talagalay kaas waa in la saxo la toosiyo loogu talagalay nambar mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo xuquuq u baahna ama raashin ha noqoto ama mushaar ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama gaadiid ha noqoto waxa lagu wixii sida loogu qorsheeyay waa in la og yahay marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan waana ku adkaynaya inay fuliyaan waajibna saaro weeye ummadda Soomaalidu waxay u baahan tahay markaan runta idiin sheego idinkuna waad ogtihiin nabad ba u baahan yahay horumar buu u baahan yahay waxaa loo baahan yahay in la helo nolol in la helo la helo maxaa korada horumar la helo sida ay ku socono aan ku soconana waxba lagu gaari maayo waad aragteen qaraxa iyo dhibaatada maamulba joogay
cidii waxaad ka hortegi lahayd waa annaga. Cidii ka hortegi lahayd mas-uuliyadda noloo kale annaga wey. Annaga xaaladda aan ku suganahay haddaan kusii soconno cidda ka hortegi mayno annaga. Dowladdii iyo shacabkii Soomaalida waxay noogu talgaleen waa gabna annaguna lafaaya waa gabayna. Dhimashada annagaa ugu badan maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad uga fikirtaan nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadine oo u danqanaya shacabkiisa inuu u fikiro war mas-uuliyad baa ku saaran mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo qasbin adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida. Kitaab jaamac aad martay. Kitaabka jaamac waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladdu ku talisay weeye. Haddaa ka laaxatid dhaartina waajibisay mataqaana waxaanad ka hor timid shacabkii rabitaankii ummadda Soomaaliyeed shacabkiisa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Guul baa idiin rajaynaya. Waa ku kalsoonahay inaad qaadan doonantaan amarkayga aadna fulin doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.